joogto halka waxaan hambalyo iyo salaan uga direyna ummada reer Soomaaliland. Maanta waa maalin qaran, waa maalin cadaana, waa maalin madaxweyneheenu soo dhaweynayno. Waxaan u leenahay madaxweyne, haddaanu nay reer haweenka reer Saaxil muruq iyo maskax iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa safar xogogaal noqosho ku yimi magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil. Wafdigaasi madaxweynaha ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey deegaanada u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo Berbere. Soo dhaweyntaasi oo ka bilaabmatay degmada Laaskiriila laga soo gaariyay gudaha magaalada Berbere ayaa bulshada madaxweynaha waxay wadada hareereheeda ula taagnaayeen calanka Soomaaliland iyo weliba caleemo qoyan, isagoo madaxweynuhuna hadba bulshada baabuurka uu saarnaa uga degayay isagoo oo socodluga ku dhex maraayay isla markaasina salaan ka qaadanayay. Madaxweynaha iyo wafdigiisani ayaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada ee magaalada Berbere. Kadib intaasi waxaa warbaahinta socdaalka madaxweynaha u sharaxay afhayeenka madaxtooyada Soomaali Maxamuud Jaamac Warsame, waxaanu ku tilmaamay safar xogogaal noqosho ah oo la ogaanayo bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbere. Bismillaahir Rahmaan Rahiim. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku soo gaaray magaalada Berbere, xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynuhu isagoo gudanaya hawl maalmeedkiisa shaqo, isaga iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminaya waxay saaki hirtii hore ka soo kicitimeen caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Tan iyo intii madaxweynuhu uu ku soo jiray safarkiisan magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa inta u dhaxaysa, waxaa ku qaabilayay dadweynaha deegaamada iyo magaalooyinka kala duwan ee ku yaalla eryada. Dadweynaha deegaanka ayaa madaxweynaha ku qaabilayay soo dhoweyn aad u sarreysa, waxayna ku soo dhoweynayeen calanka Soomaaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynuhuna isagoo ka dareen celinaya soo dhoweyn tii diiranayd ay ku qaabilayeen dadweynaha deegaanadaasi, wuxuu la qaadanayay socod luga oo uu ku maray gebi ahaanba goobihii lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa oo iminka ku sugan magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera. Wafdigan madaxweynaha iyo safarkiisani wuxuu daaran yahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha kala duwan ee deegaamadan iyo gobolkan ka jira, sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu dirsayaa dadaalka horumarineed ay xukuumaddiisu ka wado deegaamada guud ahaan deegaamada Soomaaliland, gaar ahaanna deegaankan aan saaki joogno. Madaxweynuhu wuxuu dardar gelin doonaa hawlihii horumarineed ee halka hore uga socday. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dadweynihii kala duwanaa ee tan iyo saaka madaxweynaha soo dhaweynayay maamulada tuulooyinka, degmooyinka iyo maamulka gobolka Saaxil, kan degmada Berbera iyo maamulka dekedaha Soomaaliland ee halkan fadhigoodu yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantiin dhammaantiin baada saxaafadda Soomaaliland ee ka hawlgasha gobolka Saaxil, aad baan ugu mahadnaqaya. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu safaradii inta badan madaxweyneyaashu ku iman jireen magaalada Berbere waxa uu kaga duwan yahay. Safarkani waxa uu yahay mid aad u kooban, madaxweynaha gurihiisa wasiirada la socda, waxaana socdaalka madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno kooban oo siyaasiyiin ah oo ah xisbiga kulmiye. Mubaarak Nireg, Telefishinka Carabiga Star TV, magaalada Berbere.